halkan waa kaamka barakacyaasha ee Shangal ee dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuho la una jiray 5 km kaamka barakacyaasha ee Shangal ayaa waxa degan qoys ka badan 1000 qoys dadkan ayaa waxa soo foosaartay nolol aad u adag halkan waxa ku nool dad isugu jira dad waaweyn xuriyaano iyo dad xanuunsanayo dadka degan kaamka barakacyaasha ee Shangal ayaa dhamaan umada islaamka waxay ka cusay inay soo caawiyeen waa kuwan iyagoo ka hadlayo waxaanu uga baahanahay walaalada iyo meel kasta ay joogaan baahida dadka haysa wixii waxtar ay uga gaysan lahaayeen waxaanu ka cabanaynaa baahi hoyla'aan maxaan ku dhahay hoyla'aan maxaan ku dhahay biyala'aan meesha baahi ba'an baa ka jirta hoyla'aan baa ka jirta maxaan ku leh hoyla'aan baa ka jirta wax allaale buulasha laydiin soo sawiray baa hoy noo ah dee waxaanu u baahannahay wixii aad noo heli kartaan in aan nalola soo degdego oo naloo keeno waa idiin cabanna ilaahay baa loo cawdaa annana waa idiin cabanna idinkana dee gurma degdega abaaraa jira maxaan ku dhahdaayay raashin la'aan baa jirta hoy la'aan baa jirta awal bahanti maanu haysan dee waxaanu iskaga noolayno meesha iskaga dheganay wixii ilaahay hay'adaha samafalka naga siiyo iyo muslimiintii saabadii ilaa jahliyadaha ilaa maxaan ku dhahdaayay dee wixii wax haystaba waxbaanu uga baahanahay waxa idin la hadlaya waa barakacayaashii waa dadkii baahanaha ahaa waa dadkii aan yacnaha adduunya u xaraysnay waa sidaa gabadha hore u tiri Shangale xoolo uma xaraysna haddii eebe idankeeda leeyahay haddana waxaad moodaa yacnaha jahliyadihii iyo waxa kan la yidhaaho hay'adihii inay ka janjeeraan dee waanu u cabanoo yacnaha waxbaanu ka sugaynaa wax khayr qabaanu ka sugaynaa raashin baanu ka sugaynaa xoolaanu ka sugaynaa haddii ayna siinayaan waxaanu ka sugaynaa hooy waxaanu ka sugaynaa hu iyo sidii marba yacnaha taa kula tahay Shangale barakaca Shangale indhibiga Shangale weeye waa meel barakacyaala waa meel halaaqad fara badan ay degan tahay oo ummada fara badan oo aan la xadii karin runta marka la gaadho 1800 oo qoys oo ay ku hoos nooshahay marka la matelo qoyskiiba 6 qof ama 7 qof ay ku hoos nooshahay weeyaan dad fara badan baa markaa jooga nooc walba leh caama leh indhala curyaan leh agoon leh haddii aan laba kuun rooye kuwa cada leh maxay ahay tooy midbuka leh wax walba leh baa ku hoos nool waxaan warbixinada ku siinaynaa hay-adaha kuwa maxalliga iyo kuwa lookarkaaba iyo dadka muxsiniinta ah ee muslimiinta ah iyo kuwa haddii aan laba kuun rooye jaaladaha dadka ka dhex dhashayba waxaan warbixinada ku siinaynaa dadkaasi inuu u baahan yahay wixii qof bini'aadan u baahan yahayba kaamkan imkaan ku suganahay waa Shangale waa kaam aad u weyn waa kaamka danyarta ugu weyn gobolka Cayn ay ku sugan tahay 1800 qoys ayaa lagu qiyaasaa dadka degan ilaa 6 sano meelahaas ayuu kaamkaas u jiraa 2017 bishii 12aad meelahaas la degay dadka degan ee tiradooda intaa la eegtay 1800 qoys lagu qiyaaso asaasiyadka nolosha oo dhan shay kaliya oo dhameystiran ama dhow ama saddex meelood ama afar meelood meel ka joogto ma jiraan deegaanka intaa leeg waxay ka cabaan hal shantaraal oo afar naasle kaliya baa loo sameeyey biyo gelin bay u baahan yihiin biyihii macaanaa bay u baahan yihiin dadka weyn ay caruurta ay cabayeen bay u baahan yihiin howlo fara badan bay u baahan yihiin Shangalana balliga weyn ee laga dhaansado marka waxa weeye uu maran yahay xataa Buuhood oo dhan baa waxa weeye ooman sanadkana biyo nafle markii wax yar baa galay wixii yaraana waa la cabay oo deegaanka Buuhood la oomanaa marka waxa weeye Shangale markuu maran yahay Buuhood isna waa maran yahay oo ooman yahay gabi ahaana waxa weeye deegaanku sidiisaba uu roob yaraa waa ugu roob yaraa dadkana way ka sii daran yihiin waa dad barakacyaala xagga biyaha aasaasiga yihiin waxaa la oran karaa way ka arrida yihiin waa la oran karaa hadday caafimaad tahay hadday waxbarasho tahay hadday cunto tahay hadday hoy tahay hadday biyo tahay waxaa la oran karaa waxa weeye labelkii loo baahnaa qaybna labada hayaba qaybna afar meelood ama shan meelood marka laga dhigo meel kama joogto deegaanka intaa leeg tirada intaa leeg leh hay'ad caadi oo toos ugu xidhan ma jirto injoo ku xidhan ma jiro jaaliyad ku xidhan dibadda ma jirto toos ugu xidhan waxa weeye bishii walba la xisaabtamo waxa weeye oo macaawin u keena oo toos adee ma jiraan gabi ahaanba marka Buuhood la waa amni waxaan leenahay hay'adood ha yimaadeen gaar ahaana kaamka barakacyaasha Shangale
وكام كوين جوا كعين كوني ستة بولا خيسة يلا جوا قياسات دكان دكان إنه أصله جاي له بهي هاي أنا بقى قياس دك دك دتك حالة دي سوحوية إنه حوية وحلاقة خبطه أو دتك سوحوية دي لسه نجم حمود صلاة تلفش كعاني مقاسي بيه مقالة أبوه هذا.